kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn cabsi xooggan oo laga qabo inay Soomaaliya xudun u noqoto faafitaanka xanuunka qaaradda Afrika warbixin iyo waraysi ayaan idinka haynaa daawasha qiimaha leh dagaal lagu hoobtay iyo dalka Liibiya ka soconaya iyadoo magaalooyinka ugu badnaan laga buriyay kooxda Haftar diyaaradaha hoolan aan cidi wadin ee dalka Turkiga oo ka qayb qaatay dagaalka isla markaana burburiyay gawaadhidii iyo tiknikadii ugu badneed ee Imaaraadka Carabta lahaa gudoomiyaasha qaar kamid ah gobolada ugu waaweyn uguna qaniisan dalka Mareykanka oo ku heshiiyay in ay gudoon iyo golo gaar ah sameystaan una muuqda inay ka muquranayaan talooyinka aqalka cad iyo madaxweyne Trump oo go'doona dalalkii ugu badnaa oo iyagana lagu soo rogayo una qabatayno iyo waliba xayiraado waaweyn kolka ay timaado dadku inay banaanka u baxaan iyo sidoo kale 80 milyan oo ruux oo Mareykan oo ay soo gaadhay dhaqaalihii loo bixiyay dhaqaalaha dib u soo kicinta iyo dib u nooleynta Mareykanka iyadoo saas ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca u qaabilsan Mareykanka arrimaha cashuurta ee gudaha qodobadaas kuwa kale aad ku maqli doontaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dabcan waa 14 April waa 2020 waa maalin masaalisa ah wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka aan ku bilaabay salka ugu horeysiye dalka Iran ayaa mar kale waxa uu sheegay in ay soo qabashada dadka ay soo laba kaclaysay kadib markii ay sameeyeen baa degdeg ku saabsan in ay dadka ka qaadeen xayiraadii iyo cunaqabatayntii guryaha dadka lagu lahayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Iran war qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ay ka naxeen soo dhicitaanka dad badan iyo dhimashada kor u kacday hal habeen kor u booday ayagoo ku dhawaaqay in 4585 ruux hal mar ay soo daateen oo ay dhinteen 111 ruux hal habeenka xalay ahaa taasoo ay ku tilmaaneen in ay tahay arin ay aad uga naxeen 73303 qof oo ayay soo ritay guud ahaan dalkaasi waxaana ay tani timid kadib markii baraha bulshada aad loogu canaantay dawladda dalkaasi oo lagu tilmaamay in ay ku degdegtay xayiraadka sii deynta dadka iyadoo dadka shaqooyinka loo fasaxay goor hore oo ahayd toddobaadkan bilowgiisii sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi Albresa Fahabzadi si kastaba ha noqotee ahna la taliyaha sare ee wadaadka wadankaasi ugu sareeya arrimaha caafimaadka u qaabilsan goorsi horeysana afayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka oo Kianush Jahabur la dhaho ayaa waxa uu TV-ga dalka Iran u sheegay in dadka xanuunku uu soo ridanayo aysan ahayn mid ay iyagu filayeen isagoo sheegay inay u maleynayeen in xanuunku uu hoos u dhacay kadib markii dadku in badan ay xayirnaayeen wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in dalka Iran uu ku degdegay talaabooyinka noocaas u suubiyay iyadoo haatan ay u muuqato arintu in ay ka taf dheeraatay sida ay wararku sheegayaan halka nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo waaweyn baa inoo haya daawadayaal oo haday tahay xanuunka ku saabsan iyo wararka kale caalamkaba dalka Falastiin oo ogeydeen in dhibaato xooggan ay walba haysatay kadib markii dalkaasi la kala qaybiyay la qabsaday inta badanna dadkiisana ay noqdeen kuwa kala qaybsan ayaa haatan waxa la sheegay in maalmaha soo socda la soo daabici doono khariirad cusub oo muujinaysa sida dalkaasi loo qaatay arintan waxa ay noqotay arin aad walaac weyn u leh gaar ahaan dunida carabta iyo dadka reer Falastiin gaar ahaan aad u taabatay waxa la sheegay in qorshihii dhicisoobay xagga carabta ka dhicisoobay ee loo yaqaan xagga Falastiin andhaho ama maamulka Falastiin ay diideen loo yaqaanay deal of century ama wixii loo bixiyay markaas afka Soomaaliga loo yaqaano heshiiskii qarniga ayaa la sheegay in ugu dambeyntii khariiradii laga soo saaray ee qaadashada iyo meerinta dhulka reer Falastiin ee gacanta laga saaray dadka Yuhuud ah la soo daabici doono daanta galbeed magaalada Qasa qayb ka mid ah iyo gabi ahaanba magaalada barakeysan ee Quds ayaa la sheegay in loo waaridi doono markaan khariirada cusub lagu soo saari doono in la siiyay ayaa la yiri dalka leeyahay Israa'iil sidaas waxa sheegay ururka xoreynta reer Falastiin ee the Palestinian Liberation Organization PLO ee Maxamuud Cabbaas fadhigiisu yahay daanta galbeed ra'iisul wasaaraha maamulka Hamas Ismaaciil Haniya ayaa qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Morocco Saaduddin Uthmani ayagoo ka wada hadlay sidii looga hortagi lahaa qorshahaasi maadaama haatan uu hayo boqorka dalkaasi boqor Maxamed ka lixaad talada golaha loo yaqaan golaha reer Qudus ee lagu sameeyay shirkii Istanbul ee lagu talagalay inay dirir iyo weerarcelis ka horgeeyaan Mareykanka kuwaas haba yaraatee wax talaabo aan qaadin marka laga yimaado warqadihii ay la soo dhoodhoobay la soo qoray iyo cambaarayntii afka baarkiisa u noqotay balse waxa Ismaaciil Haniya uu ka codsaday dalka Morocco oo hadeerta hoggaanka haya inay sida ugu rasaha badan ay shir maqal iyo muuqaal isugu keenaan caalamka islaamka isla markaana talaabooyin degdeg laga qaado Washington iyo Tel Aviv si kastaba ha noqotee Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay in aysan dhankooda aysan fuli doonin isla markaana aysan weligood leeyahay ogolaa doonin talaabo kasta oo lagu meersanayo dhulkooda kana hortagi doonaan
wax kasta ay ugula kacdo maamulka madaxweyne Trump wiil uu saddex u yahay oo leeyahay Jared Kushner ayaa waxa uu qorshahan ka ahaa dilaal kaasoo dalalka qaarkood ee Carabada ku taageereen gaar ahaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Bahrain iyo Cumaan oo iyaguna si markaas dadba u taageeray kuwaasoo goobtii lagaga dhawaaqayeen safiiradooda u diray wargeysyada dalka Mareykanka ugu afka dheer oo kamid yahay wargeyska The Washington Post ayaa horey waxay u sheegeen in ay tani noqonayso mid sii fogeysa waxay ku sifayeen ragaadka siyaasadeed ee ka jira dhulka reer Falastiin oo ay sheegeen in aysan xalka soo dhaweyneynin balse ay uga sii darayso ayireen dhibaatadii awalba u dhaxaysay ee qarniyada soo taagneed ee Falastiin iyo Yahuud dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in tirada dadka uu xanuunku soo ritay uu soo badanayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goortii horeysay ku dhawaaqday in kororka ay u muuqato inay laba jibaarantay tiradii hore loo hayay kolka ay noqoto dadka xanuunka soo ridanayo 35 qof ayaa shalay oo kaliya dowladdu ku dhawaaqday iyo habeennimadii xalay ahayd in ay soo riteen iyadoo sheegtay in ay taasi kor u qaadayso soo ridashada iyo daadashada dadka laga helay xanuunka faafaya coronavirus wasaaradda caafimaadka dalku waxay sidoo kale sheegtay in ilaa hadda tirada rasmiga ah ee la hubo ee dowladdu diiwaan gelisay xanuunka u dhintay ay yihiin ayay sheegtay laba ruux sidoo kalena dowladda warka qoraalka soo saartay waxay sheegtay in xanuunka dadka ugu badan xarunta u ah ama goobta ugu badan dadka ugu badan xanuunka laga helay magaalada Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay meelaha kale ee xanuunka laga soo sheegay kamid yihiin Hargeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa inay la tacaalayso sida ugu dhaqsaha badan isla markaana ay doonayso inay wax ka qabato xanuunkaasi iyadoo dowladdu sidoo kalena sheegaysa in aysan haba yaraatay aysan waxba hakranaynin Somaliland ayaa iyadoo dhankeeda waxay ku dhawaaqday in ay dad kale ay soo riteen xanuunka iyadoo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay in soo ridashada kiisaskan cusub iyo xanuunadan ay muujinayaan in la galo waqtiga markaasi waqti adag oo lagaga hortagayo xanuunkan iyo in loo diyaar garoobo dhanka kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi ayaan hadaba waxa hurfadh media aan wax ka weydiinay xanuunkan sida looga hortagi karo iyo waliba arrimo kale waxaana wasiirka uu ka hadlay arrimo badan iyo su'aalo badan asagoo sidoo kalena ku dhawaaqay in aysan dowladda Soomaaliya haba yaraatay aysan siyaasadeynaynin kolka ay timaado xanuunkan iyo deegaanada uu ku dhacay hadaba su'aalihii iyo waraysigii wasiirkan la yeeshay ayaa sidan u dhacay wasiir waxaad noo soo koobtaa bal sida xaaladda guud ee faafitaanka soo ridashada xanuunka ee dalka Soomaaliya hadeerta uu yahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين marka xigta markaan xaaladda guud aan ka hadlo run ahaantii sidaad la socotaan wadanka bishii 16 March ayaa keiskii ugu horeeyay oo positive ah aanu shaacinay maalintaas laga soo bilaabay ilaa ay hadda sidaan maanta warka ugu dambeeyay aan ku sheegnay waxa weyn ilaa ay 60 case oo waxaan haynaa positive ah laba kamid ah ilaahay u naxariista geeriyoodeen saa la socotid laba kalena ay maxaan raahdaa ka baxsadeen oo maasha Allah ilaahay uu badbaadiyay ay ka baxeen inta kale xaaladaha guud hadaan niraahno dadka badinkood waa dad maxaan raahdaa xaaladahooda caafimaad ay aad u fiican yihiin oo aan u baahnayn daryeel gaar ah aan u baahnayn oo muddada maxaan raahdaa waxa kan jirkooda uu ku jiraayo ay run ahaantii waqtiga uu xalin doono ilaahay haduu yiraahdo waxa dhabta ah ee jira waxay tahay kaysaska yaryar ee uu soo rito ama hadda uu soo ritay sidaad la socotaan cudurkani wuxuu soo ritaa dadka xaaladaha caafimaad gaarka ah leh oo run ahaantii asigana ugu darsamo oo attack ku sameeya oo maxaan raahdaa dhibaatooyin u geysta ha noqoto dhibaatooyin complications ha noqdaan ama ha noqdaan in qofkii uu u baxo maxaan raahdaa xaaladaas darteed sidoo kale aad la socotaan waxa kaloo run ahaantii u nugul cudurkan sida adduunka dhanba uu la socdo dadka da'da ah oo run ahaantii immune systemkooda uu liito marka labadaas case oo hadda ilaahay u naxariistay anaga aan naga baxay iyo labadaas case oo maxaan raahdaa bogsoodeen marka laga reebo afartaas case inta case in badinkooda waa xaalado degan oo aan rajaynayno ilaahay haduu yiraahdo maalmaha soo socdo baaritaamada kale la sameyn doono inay negative noqdaan ilaahay haduu yiraahdo run ahaantii guud ahaanna waxaan aragnaa in marka loo eego wadamada qaar loo eego run ahaantii anagoo ay waqti dambe aan bilownay in aan baaritaanka aan sameyno mise shaybaarka iyagu uu maalmahan isbuucii hore uun howlgalay waxaan aragnaa in xaaladaha hadda aan dabagalka aan ku sameyno oo kaliya ayaanu baarnaa oo contactiga mise contact trace waxa la yiraahdo oo
dadkii aan waxaan trace garaynaa oo ay la xiriireen dadka positiveka aan ku aragnay inta badan iyo dadka xaaladahooda run ahaantii ay aad iyo aad inay liidato oo isbitaaladaha ay soo sheegaan mise ayagu iska arko oo xanuunka keliya ma ahan ee keliya laakiin xaaladahooda stageyada hore marayaan intubana hadda waa sidaan sheegay kaysaskan horey aan u sharxay iyo kaysaska kale yaallo hadda aan gacanta ku hayno intuba kaysaskaasi waxaan u rajaynayna waxay tahay in mar dhow ay ka bogsaadaan ay ka kacaan ilaahay hadduu yidhaahdo waa tahay wasiir su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay ka waran dadka xanuunka uu soo ridinayo ma jiraan goobo iyo waxyaalihii lagula tacaali lahaa inaad u diyaariseen oo ay ku jirto qalabka neefsashada dadka ka caawiya dadka u baahda in cisbitaalada la dhigo iyo dabcan dadka howlwadeennada caafimaadku qalabka ay isku badbaadi lahaayeen marka ay doonayaan inay dadka la tacaalaan xaaladooda si aysan iyagana xanuunka ugu sii faafin saaxiib sidaan hore u sheegnay annaga waxaan bukaan socodka isbitaalka martini bukaanadii dhan oo horey u heen jiray oo dhan ayaan run ahaantii ka bixinay waxaanu u diyaar garaynay oo keliya in aan qaabilno xaaladaha covid-19 isbitaalka hadda 100% wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya xaaladaasu ka shaqeeyaa diyaar garowga markaan usoo qaadano isbitaalka run ahaantii qalabeyn ayaa ku socota weli heerka la rabay oo anagu aan jeclaan lahayn ma uusan gaarin laakiin waxaa jooga rag u carbiyeysan oo awood u leh ilaa iyo hadda kaysaska noo yimid inay run ahaantii ay wixii caawinaad ay u baahan yihiin ay u sameeyaan sidaad la socotid maalmihii lasoo dhaafayna waxaan geynay qalabkan ventilatorada laakiin waa wax aad u yar cadad ahaan ilaa iyo haddana baahida ayay run ahaantii aan isku dayaynaa baahida jirto inaan buuxino waxay noola eg tahay ilaa iyo hadda in baahida jirto aan buuxin karno laakiin wixii kale oo soo zaa-ido oo hadda iyo wixii ka dambeeyo run ahaantii waan ka shaqaynaynaa inta tabarteedu ay tahay dee guud ahaan markii wadanka la fiiriyo xaaladda guud maxaan dhahday goobaha caafimaadka ayaaba guud ahaan horeyba u liitay intii isan cudurkan uusan imaanin adduunka siduu ula daalaa dhacayana waad la socotaan oo wadamadii xooga badnaayood idinka aad dhex joogtaan ayaa maanta waxay la dagaalamayaan oo ay awoodi u kari la-yihiin cudurkan waxaan rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed in run ahaantii ay si midaysanna ay u wada dagaalkani ay nala galaan oo wacyigelinta iyo tusaalooyinka iyo arrimaha talooyinka ay bixinayso wasaaradda iyo guud ahaan bahda caafimaadka ay u dhegnugnaalaan si aan annagana run ahaantii diyaar garow walboon samayno maantadan waxa ugu weyn waxa weeyaan ka hortagiisa ayaa muhiim ah intaan berito aan la tacaali lahayn xaalado oo dhibaatooyin complications iyo ka dhalan lahaa waxaana rajaynaynaa in hadda tallaabooyinka aan wadno oo ay ku jiraan maxaan dhahdaa wacyigelinta iyo dadkii run ahaantii laga wacyigeliyo sida ay ula dhaqmi lahaayeen dagaalkan cudurkan adduunkao dhan uu ku hayo ayagana say qaybtooda u qaadan lahaayeen waxaan rajaynaynaa iyadoo ay challenges badan ay jiraan wadanka waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysano ilaahay hadduu yidhaahdo inta tabartayada ah warkii aad soo saarteen wasaaradda caafimaadku soo saartay saacadda wasir waxaa ku jirtay in deegaano ka tirsan markii ugu horeysay somalilan ay dowladdu sheegtay ama wasaaradda caafimaadka sheegtay in xanuunka dad lagu arkay sida magaalooyinka boorama iyo hargeysa marka ma jirtaa wada shaqeyn aad kala leedihiin somalilan arrintaasi mise idinka ayaa warbixintaasi ka bowsaday markaasi bulshada dhexdeeda mise waxaad kala shaqeynaysaan somalilan walaal sidaad la socotid annagu soomaaliya waa dowladda federaalka soomaaliya xuduudaheedu hal mid bay noo yihiin adduunkana waxaan kula dhaqanaa xuduudkaas dee adduunku uu aqoonsan yahay marka sidaad la socotidna waxa weeyaan ururka caafimaadka adduunka ayaa inta badan awoodaha iyo caafimaadka arrimihiisa run ahaantii wadanka ka caawiya marka guud ahaan wax walba lagu bixinayo dhinaca caafimaadka magac Soomaali ayuu ku yimaadaa iyadoonan loo eegin deegaan ahaan marka taa ayaa keenaysa inta badan sidaad la socotid in riboorraduna ay arrimahaas ay ka midaysnaadaan annagu wixii arrintani arrin aan siyaasadaynayn ma ahan qof waliba wuxuu rabo iyo magacu rabaa isugu yeero laakiin caafimaadka arrintan ama caafimaadka guud ee Soomaaliya mar waliba hay-adaha caafimaadka iyo adduunka iyo wasaaradda caafimaadku si wanaagsan bay iskula falgali jireen oo ilaa haddana iskula falgalaan ribooradana way isu gudbiyaan sidaad la socotid wax walboona soo gaaro oo kaalmo ahna waxa weeyaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo dhan ayaan u gudbinaa
ayaduna qayb bay ka tahay Boorame iyo sidaa tiri maxaan radaa dadaalada aan rabno in aan run ahaantii ugu guuleysano cudurkan gees walba uu yahayna annaga run ahaantii saas ayaan ula dhaqanaa wixii information sharing-ka oo arrimahan ku saabsanna waa wada helnaa oo inta badani sidaad la socotid sidaan haddana aan u sheegay ururkan caafimaadka adduunka waxa weeyaan si midaysan ayay noola dhaqmaan annagana run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa qaabka iyo sida wanaagsan ee wada shaqaynta fiican ay noogu dhexayso guud ahaan deegaanada Soomaaliya iyo maxaan raahdaa ururka caafimaadka adduunka marka taasi waa sidaas dhanka kale deegaanada hadir xanuunku looga baqayo waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo madaxweynaha maamulkaasina uu sheegay inuu galay xaalad markaas isxayn daabida ama karantiin marka ma jirto wax gargaar caafimaad iyo khubro aad u dirteen wasaarad ahaan oo aad u diyaariseen walaal sidaad la socotid cudurka xuduud ma lahan magaalada Muqdisho oo run ahaantii aan sidaan maanta sheegnay nambaradu ay muujinayaan ilaa 60 qofood in uu cudurka positive ay u yihiin hadda deegaanada u dhow oo dhanna waa filaynaa inuu gaarayo iyo meelaha ka fogba wadanka aad buu isugu furfuran yahay run ahaantii Boorama ha noqoto mise Hirshabeelle ha noqoto mise Koonfur Galbeed ama Jubbaland Puntland galmudug meel walbay noqoto qaybahaas oo dhan waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu ka hayo laakiin waxa aad suuragal u ah in dhaqdhaqaaqa lagu gudbiyo cudurkan saad la socotid run ahaantii mar alla markii arintani annaga COVID-19 nagu soo zaa'iday waxaan ka yeelanay shir aan Muqdisho isugu yeernay dowlad goboleedyada oo dhan oo aan isugu keenay wasaaradahooda caafimaadka oo aan kaga tashanayay run ahaantii istaraatiijiyadna aan kaga yeelanayay sidaan anagoo dhan u wajahi lahayn taasina waxa ku cadeynaya waxa weeyaan mar allo kaalmooyinkii ugu horeeyay ee na soo gaaray run ahaantii dhammaan deegaanadaas oo dhan waxaan u qaybinay si u siman oo aan lahayn halkan baa dadka u badan yihiin mise halkaasay dadka u yar yihiin aan ahayn oo guud ahaan aan rabnay in aan tusino in deegaan walba uu diyaar u noqdo dowlad goboleed walba ay wixii awoodeeda ku aadan iyaduna ay qaybteeda ka qaadato inta badan sidaad la socotid sidoo kale shaybaaradana waa shaybaaradii ay ururka caafimaadka adduunka uu Soomaaliya ugu deeqay qaarna waxaan geynay Hargeysa qaar kalena Puntland meelihii laga soo galayay oo international flight uu ka soo galayay ayaan priority ugu horeysiinay hadeerna dawladda federaalka Soomaaliya sida la socotid waxa u maqan qalab aan maxaan raday bishii hore aan ka soo iibsanay oo aan dalabka noogu maqan yahay oo aan rajaynayn Ilaahay haduu yiraahdo mar dhow inuu soo gaaro oo run ahaantii qayb weyn ka qaadan doona arintan oo aan rajaynayn Ilaahay idinkiis in aan awood u helno inaan macluumaadka loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay hesho oo isla mar ahaantaasina si aan run ahaantii markii macluumaadkaas aan helno sidaan ula falgali lahayn aan run ahaantii ay noqoto si ku aadan maxaa la dhahayaa sidaan uga badbaadi lahayn marka waxaan rajaynayaa Ilaahay haduu yiraahdo in qalabkaasi mar alla uu soo gaaray sidoo kale aan u qaybin doono dhammaan deegaanada maxaan raday arimahani baaritaanka ah sameyn kara inta kale run ahaantii wali aan awood u helin mise khubaro aan haysanin waxaan isku dayi doonaa insha Allah taala sida ugu dhaqsiya badan aan tababar u sameeyno qalabkaasna aan geyno si ay ula falgalaan insha Allah dadku dawladda waxay ku dhaliilayaan wasiir in aydan sameeynin haba yaraatee wax ka hortaga oo aad u weyn markay timaado dadka inaad ku khasabtaan ama dadka aad ugu baaqdaan inay joogaan guryahooda arrimihiina ay ku ekaayeen oo kaliya teel iyo talooyin masaajidada way iska furnaayeen salahan maalintii jimcaheed waxa la arkay masaajidada qaar oo khudbadii lagu dhex jiro ciidan loo diray iyadoo wax digniina oo hore iyo wax go'aamo rasmi ah aan la siinin marka salama oran karo qaabka aad arintaas u maareyseen ama u maamusheen waad ku fashalanteen ma garanayo waxa ka wadid waa ku fashalanteen anagu waxaan ugu horeynay wadamada run ahaantii Afrika hawada ka xirta caalamka kale oo bishii 16keeda bishii la soo dhaafay March
marka waan kaga horeynay haddaa fiirisid wadamo badan oo gadaal dambe xirtay taasina waxa keenay waxa weeyaan mar alla marka aan aragnay awoodda aan u leenahay runtii aad iyo aad u xadidan haddaad gadaal u laabatidna wacyigelinta waxaan bilownay bishii February bilowgeedii iyo intii cudurkan la soo sheegayba marna wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda kamayaan aamusin oo maalin waliba waxaan bedelnay guud ahaan qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladda oo dhammaan ay programyo ay daayaan habeen iyo maalin iyo guud ahaan waxaa ammaan leh sidoo kale warbaahinta gaarka ah oo ayagana qayb weyn ka qaata shacabka Soomaaliyeed run ahaantii haddii arrimahan warbaahinta mise wacyigelinta run ahaantii qayb weyn ayay dowladdu ka geysatay way jiri kartaa sidaa tiri hadda dhaqankeena iyo sida aan nolol ahaan ummadda adduunka aan kaga duwanahay ayaa keenaya waxyaalo badan oo u baahan in aad iyo aad in kala fogaanshaha iyo masaajidada iyo isu imaatinka iyo sidaad la socotay dowladda federaalka waxay isla markii arrimahani markii ay soo bilowdeen muddo hadda ku dhow bil ay fasaxday dhammaan shaqaalihii rayidka sidoo kale waad la socotaa in jaamacadihii iyo iskuuladii la fasaxay oo wadamada ugu horeeyay run ahaantii aan ku jirnay oo aan ku faani karno in anagoo wacyi qabna in ummadana aan ka wacyigelinaynay laakiinse waxaa jira iyadoo saas ay tahay fahamka shacabka oo run ahaantii ka duwan sida dadyowga kale ay la falgalaan arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in mar alla markii fasaxyadaasi iyo wixii iyo la sameeyay oo dadkii la yiri guryahooda gala in qaarkood weli ay muuqato in meelaha kale isugu imanayaan weli maxaan raahday waana haddaa fiirisidna waa dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslim ah run ahaantii waxaynu u arkaan horta waxaan qadar Ilaahay inay tahay wacyigelinta qaabka aan run ahaantii maalin walba aan ugu celcelinana run ahaantii message-ka waxaan filaynaa inuu hadda gaari bilowday markii ay arkeen in wadanka gudihiisa xaaladaha laga arkay dadku aad iyo aad run ahaantii isbedel weyn baa ku dhacay waxaan rajaynaynaa in arintaasi ay shaqeyso sidaad la socotid gobolka Banaadir haddaan ka soo qaato kale dowladda hoose dadaalo badan ayay bilowday maalmihii la soo dhaafay oo aan run ahaantii dadka ay ku wacyigelinayaan degmooyinka gobolka oo dhan aan rajaynayno deegaanada kale Soomaaliya sidoo kale inay sameeyaan sidaa la socotid dowladda sidoo kale waxay go'aan gaartay bishan berito oo Arbacada ah laga bilaabo in habeenkii 8 ilaa 5 subaxnimo magaalada isku socodka la joojiyo oo ay bandow ahaan la sameyn doono oo aan rajaynayno in filista cudurkan uu run ahaantii qayb weyn ka qaato inuu hoos u dhigo insha Allah taala waa ka dadaalada aan wadno wacyigelintana mar walba way socotaa xaaladaha ku soo zaa'ida xaaladaha covid arrimihiisa wixii soo zaa'idana adduunkana waan la wadaagnaa ummadda oo dhan awoodayada waxay tahayna mar walba run ahaantii waa ku celcelinaa ugu dambeyntii wasiir ma u maleynaysaa Soomaaliya inay xudun u noqon karto xanuunkan markaas si weyn u faafaya oo ay noqon karto dalka ugu weyn xanuunku aad u soo rito markay laga hadlayo qaaradda Afrika walaal cudurkani sida horta la wada og yahay waxaa la daalaa dhacaya ilaa iyo maanta wadamadii awoodda dhaqaale iyo awoodda cilmiga iyo awoodda ciidan lahaa oo tabartooda run ahaantii aad u sareysay ayaaba la daalaa dhacaya wadanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay adduunka oo ka soo kabanaya muddo dheer oo dagaalo iyo dhibaatooyin iyo rafaad aan ku soo jirnay dawladdu way xoogsanaysaa hay'adaha adeegyadana run ahaantii way xoogsanayaan waqtigan iyo cudurkan imaatinkiisa waxa anaga aan run ahaantii dooranay ma ahan adduunkana ma uusan dooranin waa qadar Ilaahay oo buu ku yimid cudurka waxa aan rajaynayno waxay tahay in qaabka anaga noogu habboon run ahaantii oo ah in aan ka hortaga aan aad iyo aad uga shaqeyno maxaa yeelay mar haddii cudurkani uu bilaabo si maas ah inuu u faafo awoodiisa run ahaantii ma lihin dad badan baa ku dhiman kara waa xaqiiqo jirta weeyaan laakiin waxaan aad iyo aad ugu hanweennahay ummadda Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ah oo aan rajaynayno Ilaahay haduu yiraahdo in badinkooda ay maxaan radaa qayb weyn ka qaataan wacyigelintan aan wadno ay fahmaan isla mar ahaantaana ka ilaaliyaan inta caafimaad ahaan liidata maxaa yeelay sidaad la socotid cudurkani inta badan dadka oo u daciifka ah ayuu soo ritaa inaan anagoo dhan ka wada shaqeyno oo dhalinyarada aan xoogga saarno siday cudurkani fiditaankiisa ay u yareeyaan ayaan ham weyn aan ku leenahay waxaan aaminsanahay in dadaalada hadda ay socdaan
iyo ka hortagga iyo diyaargarowga inta tabarteedu aanu isdiyaarinay inay qayb weyn ka qaadan doonto oo run ahaantii wixii laakiin ilaahay qorana dee cid ka hor iman karta ma lahan waa maqaadiirta ilaahay inta loo qoray ee ilaahay uu qoray ku dhiman lahaa way dhimanayaan annagu dadaal unbaa ilaahayna faray dadaalkiina waa haynaa waxaana rajaynaynaa run ahaantii in aan noqono wadamada ugu yar ee dhibaatooyinka u geystaan rajaynaynaa adduunka si kaluu noo arkaa wadan aada u liituu noo arkaa wadan aan awood u lahayn in mana lihinba run ahaantii adeegyo caafimaad mise isbitaallo run ahaantii xaaladaha hadday bataan awood u heli kara inay dhammaan ay dadku ay caawiyaan ma lihin laakiin waxa weyn ilaahay barigiisaan haynaayo ilaahay waxaan ka baryaynaa asiga ayaa cudurkana keena asigaana qaadi kara inuu ilaahay ummadda ka qaado uusan dhibaatooyin intaan ka badan uusan noo geysanin insha allahu tacaala assalaamu calaykum aad ayuu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya mudane maxamed siciid cabdulaahi oo isagoo ku sugan magaalada muqdisho xarunta dalka Soomaaliya khadka telefoonka Horfar Media inagu warramay halka nagala socotaan waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda